الحمد لله ثم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أيام هذا أن إسكال عليه نصر تقلي الموضوع إنه قبصومه ولا ليار وحان ربا إن الوداقة قصر أنت آد ومعان بدن oo ka dhacday Europe ay ka dhacday magaalo kamid ah. Qisadan ee qisada laba report aan soo galiyay way isleeyihiin hadii aad dhageysatid wax badan ka faa'iido doontaa insha Allah. Magaalo Europe ku taala ayaa dad muslimiin ayaa ku noolay bil Ramadaan waa lagu jiri. Marka masaajidkii waxay u rabeen marka in nin imaam oo dujiyay u baahdeen. Nin imaam ah oo sheekh ay meel fog ka keensadeen. Sheekh waa sheekh runtii alla ka cabsi badan, zuhdi badan. qoysaska oo dhan waxay jeclaysan marka in maadaama sheekhi xaafadiisa aysan meeshan ahayn inay afuriyaan qoys kasta wuxuu jeclaystay inuu la soo afuro marka qoysaskaas qoys kamid ah ayaa galab sheekhi casumay si uu la afuro sheekhi ka codsaday inuu la soo afuro sheekhi waa ka ogolaaday markii walaalayaal ay guriga u keenay ay wada afureen afurkii ay dhameysteen ayay bixeen taraawih ay si caadi ahayd taraawixi intay ku maqnaayeen naagti guriga lahayd ayaa u soo doomartay alaabtii miiskii iyo wixii ay u hagaajisay u tirtirtay maamadan guriga iska leeyna lacag ay miiska kaga tagtay markaas ay lacagtii way waxay dhahay lacagtii meeshan saaran diyaa qaad weeraadisi waxay tiri ninkeyga goorba qaadee hadhow markuu taraawix ka soo noqday ayaan weydiin doonaa ninkii ayaa hadhow soo noqday markaas waxay tiri hebelow lacagtii miiska saaran waa la qaad markaas wuxuu yiri lacag noocay waa ما بأركنه يرو العقل مشاس مركز الحتر يا قاده أديك هدادا قاده أنا غير ما قادنا يا عنق يرن بس ويلي هل عنق بس أي إفك كان حام مركز الحتر أنا أديك هدادا قاده قف كانوا جورج سوق قال ما له العقل يا قاده ولا لا وحيد توه من مركز شيقي أي وحيد الشيخ هسا قرب قاده ومسكينه إنه معناه وبهاني عليها ودروفي هايستان saas darteed inuu asiga qaaday ay u haysteen markaas laakiin waxay dhaheen laakiin hadii uu qaaday muxuu noogu sheegi way adiga meeshay ay isku sabarsiiyeen way ka aamuseen ninkii wuxuu bilaabay walaalayaal inuu sheekhi uusan la hadlin oo xiriirku u gooy wuxuu isdhahay marka hore sheekhi dadka dhamaala way jeceliin sheekh waa la amaanay wuxuu arkay sheekhi maadaama lacagtii isaga uu qaaday هذا الشيخ في عبد محمد شيخي وكجوستي إنه صار أفرينا ما وربين توكل الدنبا ما هو اسمه مشغولين وكتر شيخ أول والسلام جري والشيخ كيسين جري وحرير وليالين جري وحي إنه حريرك وجري ولا لي السنة أي كسر وريقتي صونكي كلا أي صوق لي حاس في عن هاد أورن أنتي صالح هذا مركز الحيتر ورنيو dadka dhan sheekh ay afurnayaan soonkii labaad weeyaan dadka dhan sheekh ay afurnayaan anaga markii wixii hore aan iska ilowna sheekhu lacagtii uu qaaday aan iska hilmaana sheekh aan soo cishan dadka waa kaas oo dadku way ku baratamayaan inuu la afur anaga bal xana la soo afuray sheekhu u tag waxa tiraada nala soo afur waayo yiri wax badan oo kala xilxil laakiin markii dambe uu qancay sheekhi ayuu galabtii u reekeen sheekh markuu keenay wuxuu yiri marka sheekhu wax isbedel ah ma iga dareento yiraahdo maxay yeelay awal waa kula hadal jiray waa kula sheekaysan jiray hadalka xiisaan u qabi jiray wax isbedel ma arkin miya oo aniga waa ka goostay maalmahan kulma hadlay hatta kuma salaamin kuma soo booqday wuxuu yiri waa arkay arintaas ana hatta waa la yaab yiri si wax u jira ninkan maxaa ku dhacay laakiin mashquulaan noqday inaan ku weydiiyaan rabi mar hore ana hatta waa dareemay arintaas wuxuu yiri hadaba sheekhu arintaas arina sababtay inaan ku sheegan rabo maxaa waa yiri wuxuu yiri soonkii hor maxasuusantaha oo nala soo afurays wuxuu yiri lacag miiskan saarneed ayaa jirtay waxa lacagtan waa la waayay marka lacagtaas ma adiga qaaday yiri markaas wuxuu yiri ha aniga qaaday yiri ninkii waaya wuxuu yiri oo hadii oo lacagtaas ma adiga qaaday baha oo haddaad qad maxaa noogu soo yeer sheekh aad maxaa ku dhacay subxaan allah wa qudus
oo lacagtii aad qaaday guri dadood imaaday oo ka soo afurtay lacagaad qaaday noomana sheegin maxaa ka qaldan sheekh ayaa walaalayaal oohin qabsaday aad buu u ooyey ninka wuxuu yiri sug sheekh oo oohinta dhaaf lacagaad qaaday guri dadood imaaday oo ka soo afurtay lacagna waa qaaday wali waa si ooynaysa meeyay aad maxishoonaysa maxaa ku dhacay sheekh markaas wuxuu yiri intuu oohintii uu joojiyay ayuu wuxuu yiri lacagtii maalintii waan qaaday yiri laakiin adiga waa noo soo adeegayso yiri intaad maqneed daweel ayaa imaaday oo darashada ka soo galeysay waxaan isla markii lacagtii inay buubto daaqada ay ka baxdaan ka cabsaday lacagtii ayaan qaaday kitaab quraan oo meesha yaalay ayaan geliyay yiri kitaabada quraanka meesha yaalay ayaan dhexgeliyay lacagtii yiri ee aniga jeebkeeda maan gashan yiri sheekhi ayaa ninkii guriga iska lahaa ayaa isla markii walaalayaal booday kitaabka ayuu ku booday kitaabka haduu soo qaaday lacagta waa sideed meesha ku jirta sanada ka soo wareegay markaas wuxuu yiri sheekhi waxaan la ooynay mataqaano yiri mayu yiri wuxuu yiri waxaan la ooynay yiri lacagtii oo kitaabka quraanka aan geli oon islaha dadkan kitaabka quraanka ayaa maalin kasta ay akhristaan kitaabkan quraanka ay kala furo doonaan lacagtooda meesha ay ka arki doonaan aan isdhahay maxaa yeelay meel kale hadaan gelin lahaa waxaan ka cabsado yiri inaanan arki lahayn kitaabka wax ugu dhow ee aad ka arki kartiin kitaabku waa intaan aan kitaabka idin dhexgeliyo yiri maantana maxay sababtay yiri hal sano 365 bir intay ka soo wareegatay kitaabkina wili aan kala furin sheekh markuu wuxuu yiri waxaan la ooynay waxa yiri qoys dhamaala oo sanad kitaabka quraanka aan kala furno yiri dadkii walaalayaal hoos ay fiiriyeen meeshii ay ku hanuuneen oo quraankii ee iloween ay soo qaadeen walaalayaal haddaba qisada waxaan ka fahmaynaa ani adiga quraanka goormaan akhrisana soon ilaa soon miya kitaab quraanka ilaahay waa dayacna walaalayaal guriga waa noo yaalaa gurigaan ku quruxsanaa laakiin kama faa'iidin walaalayaal qoyskan hadda fiiri ninkaan ay tuhmeen si bilaash ay ku tuhmeen oo xaq darro ah lacagtan wuxuu asoo ayagoo u nahay bedelkii dabash ay ka qaadan lahayd wuxuu u geliyay kitaabka dhexdooda kitaabkan sanada ka soo wareegatay oo soonkii kale ayaa soo galay iyagoon kitaabka akhrisan marka tuhumku xun intaadan tuhmin wax hubsa quraankana ku dadaal akhriskiis maxaa yeelay nolosheena adduunyo iyo nolosheena aakhirada kitaabkaas ay ku jirtaa هذا وبالله التوفيق وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم انت سعيد نرجع لسوء